waxaa aad u soo xumaanaya xaaladda ammaan ee guud ahaan <muchas> gobolada etoobiya kadib kacdoon dadweyne iyo abaabul xooggan oo jabhado hubeysan oo ka soo hor jeeda nidaamka raiisul wasaare abiy axmed ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi kacdoonka ayaa ugu dambeyn sababay rabshado ay ku nafwaayeen boqolaal shacab ah iyo ciidamo ka tirsan federaalka itoobiya dagaalada iyo rabshadaha oo u dhexeeya jabhadaha iyo ciidanka dowladda ayaa waxa ay ku dhex marayaan inta badan gobollada dalka gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida baahirdaar gondar desi motor iyo kambolja boqolaal shacab ah ayaa kuna fuwaayey kuna barakacay hantidoodiina lagu burburiyey halka boqolaalna ay ku xiran yihiin xabsiyada dowladda halkaas oo ay kula kulmayaan tacadiyo ka dhan ah aadanaha hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee etoobiya ayaa warbixin ay dhowaan ka soo saartay colaadda iyo xaaladda dalka itoobiya ayaa ku muujisay baaxadda xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha ee ka dhacaya dalka itoobiya iyagoo ka digay khatarta dembiyada foosha xun ee ka socda dalkaasi gabeyahu oo ah goob joogay dhacdooyinka tacadiyada iyo xasuuqa ee ka dhacaya itoobiya ayaa isaga oo dhowaan u waramaeyay warbaahinta aljaziira kana codsaday inaan la isticmaalin magaciisa oo dhammaystiran sababo ammaan ayaa waxa uu yidhi aad bay u adag tahay in xitaa la qeexo tacadiyada ka dhacaya etoobiya waxaad arkaysaa meedadka dad shacab ah oo gubanaya dad inta la laayay la duugay oo xubno jirkooda weli ka muuqda carada dusheeda xaaladaha dagaalada ka socda gudaha etoobiya ayaa waxa ay sababeen in dowladdu ay deegaano badan ka jirtay marinadii adeegga halkaas oo ay ka dhalatay xaalad culus oo soo fuodsaartay dadka shacabka oo dhammaanna laga xidhay marinadii waddooyinka ay u soo mari lahaayeen raashinka iyo daawadda iyadoo ay adkaatay in ay gaaraan hay-adaha gargaarka zakriya axmed muuse t v ga shabeelleh muqdisho